xisaabtida qaaliga alaabtan aan rabo inaan maanta idiin sharaxo ama aa idiin soo bandhigo waxaad ka heli kartaa labadeeda dukaan kii markaas kuu dhow ayaad ka heli kartaa oo markaas aad ku sugan tahay ama kuu dhow. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga, daawasho wacan video waa idinkugu talagalay. bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waa idin salaama asxaabtida qaaliga meel kasto aa adduunka dacalid iska joogtaan. Waa walaashay shukri maxamed cali shukri masala idin dhahayso kusoo dhawaada channelkeena shukri masala qaybta cunto karinta iyo shukri youtube. Aada umahadsantihiin asxaabtida qaaliga, maalmahanba waxaad aad igala soconayseen shukri masala. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan. Waa ku mahadsan tahay haddeeta marka kuugu horreeyey aadna soo booqatane, waxaad samaynaysaa subscribe iyo like iyo share iyo comment ya samaynaysaa insha allah, sidii aan barnaamijyada aan soo gelino aysan kuu dhaafin. Aad iyo aadna umahadsantihiin commentyadiina quruxda badan leh iyo sida aad iigu xirantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya asxaabtiida. Dhowr maalmood ka hor mar ayaa nimco wuxuu soo gelisay kriim tiktaga danna, kriimkaas ayaa su-aalo badan ka imaadeen ala soo weydiiyey. Marka waxaa la shukri maa noo soo sharaxdid kareemka, soo marka adiga noo soo sharaxdo ayaan ku haysanaa. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga sida aad iigu kalsoontihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Soo marka ani waxaan jeclaa wax markaan sharaxayo inaan kala caddeeyo ama aan runta dadka aan u sheego. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Kareemkaas waxaa ladhahaa iga dabageeyey diyaaraddii kaa tagtay, maaragtay uu ciyowkaa dabageynayaa bilaa tigid ya. Marka magaciisu waxaa ladhahaa iga dabageey. Waa body cream waaye, sidaas uu egyahay. Caagaas uu ku jiraa waa whitening cream waaye, waana wuxuu qabaa facekiisa, asoo face uu qabaa iyo wuxuu qabaa asoo body ah. Marka labadaas waa faceka iyo bodyga, sidaas uu samaysan yahay hadda ujeedin. Waa face and body. Okay, yaa marsanaayo marka faceka? Waxaa marsanaayo dadka inay isqurxiyaan rabaan oo inay iftiin helaan rabaan, ama oo iftiinkaa kale awaytin oo qolofkaa kaceyso oo maaha. Soo qolofkaa kicin ayuu ku qurxinaya oo ku cadeynaya kareemkan. Waa kareem aad u fiican aaaaida marka then haddii wejigaaga uu saliid iyo nabro iyo wax leeyahay waad marsanaysaa. Horta nabar oo dhan wuu la dagaalamayaa ninkan, ana idin sheegaayo nabar oo dhan wuu la dagaalamaa. Meeshiba saliid ku jirto iyo nabar ku jirto meeluu kaa saarayaa. Soo marka asaga isticmaalaysa, waxaa jirto dadka oil faceka ah, waxay la isticmaalayaan saabuun kale jirto oo medical ah oo nabraha dadka qaba loogu talagala, ama oil faceka ah. Dadka sensitiveka waxba uma dhibaayo, dadka caadida inay isqurxiyaan rabaanna way isku qurxin karaan. Soo waa kriim oo qabow ah, isagoon qolofkaa kicinin iyo maqaarkaa fiiqinne ku qurxinaayo. Okay, muxuu kaloo qabaa? Wuxuu kaloo qabaa face bag uu qabaa, oo hadda sida ii marsan oo kale. Markaa marsaday dan biyo aan ku qasay face bagga khafiifaa ka dhigay, sida qasil camala uga dul marsaday asxaabteeda, laakiin ma dareemi kartaan, laakiin uu ii marsan yahay. Khafiif khafiif aan ka dhigay, biyo biyo ah kareenkaa ka dul marsaday waa okay. Muxuu qabaa oo kale? Wuxuu qabaa lotion. Lotionkiisa waxaa marsanayaan dadka aan whitenka marsanaynin ayuu nuurinayaa lotionka. Waa fahamteen umaleynaa? Marka haddaa white rabto kanaa marsanaysaa, haddii aadan rabinna kanaa marsanaysaa. Soo kan marka waxaa loogu talagalay dadka aan maxaa la dhahaa aan iscadaynin oo kale ayaa isku qurxiyo kan. Waa natural waay kan, laakiin wasaqduu kaa qaadaa, iftiinna wuu ku siinaa, aadan kuu qurxinayaa. Laakiin haddaa wayt rabto kanaa marsanaysaa. Diyaaraddii kaa tagtay saa u raacdid, diyaaraddii kaa tagtay maaragtay saa uga daba tagto, kaasaa isticmaalaysaa asxaabtiida. Meesha aan ku duwaayo dadaa marmaraa kaa lahaada. Haddaa dhinacaas wax aan fiiri iridii inta iga xigto. Soo marka wuxuu ka kooban yahay ninkan intaas iga dabagee, intaas uu ka kooban yahay. Waa face bagi iyo faceki, bodigi iyo lotionki. Marka lotionka dadka raba inay isa soo nuunuuriyaan keliya, oo wasaqda iska qaadaan rabaan keliya, oo wasaqaadka aan waxba ula jirin oo dayactir leh rabo, ayaa marsanayaan kan lotionka. Saas waa fahamtiin umaleyna? Okay, waa ila fahamtiin soomaa? Hadda waasla fahmay. Marka waxa meeshaan noogu haayaa oo kale laba kareem oo kaleeto,
كسا كان وا بوديغي كان وا فيسكي لكن واح كيميكا مالح waxaa laga hagaajiyay bata iyo sweet almond looska iyo qumbo coconut okay saliid wuxuu qabaa aan inaba caadi ahayn kareemkan gabar abaaye aha soo sameysay oo wadaad ah waxa tiri dadka aan wasaqadku wax ula jirin ama korkooda qaleelka yahay oo saliid u baahan isla markii jirku kalaayo u jeedin so gabadhaas ay keentay gabadhii ma sha Allah كرين كذا كرين في عن المقضي أنا وحنا كوري حاسب مئه نهدي وفعنا الكرين كذا وفعاونا يا ما شاء الله كرين كذا نه تتكان سعدين أو سقاط وحب ولا جرين وفتين عن ربين هيا مرسنا قلال كذا نه وقاعدة كر كذا نجلع وقديها صوفت وقديها يا كان أكو صهر فيس كيسة فيس كيسة أصغنه وح مرسنا يا تتك سنسيتيف كأه عن كيميكال كان مرسن أو وح والبندي باي عم سعدس بنتابني way damba aan taabanin warkii waa faanteen maaho oo natural ka ah ayaa marsanayeen habeenka daa ku seexato waa kareen aad iyo aad u qabow waaye ana waa tijaabiye soo marka waa isaga seexanaysa maalintii aan iska marsan kartaa hadaa maalintii marsato gurigaaga iskaga joogaysa facebook gaariyar ka qasanaysa waa ka dul marsanaysa soo marka dadka aan weysad wax ula jirin waa kaasa dadka farabatay weysaqaadka iyo wax walba ka tageen kanay marsanaha dadka caadigana kanay marsanaayaan waa faanteen u maleena oo inay isnu nuuriyaan kaliya rabaan wajigana qof walba uu marsan karaa khaasatan dadka saliidiina baraha la soo waxay igu dhahayaan wax oo isla marsan karnaa rabnaa saliid iyo qaleen dadka inta badan ay aad ugu wareereen marka labada way marsan karaan haddii nabar uu ku dhibo laakiin meel uu ka saaraa horta tii nabar la dhahay meel uu ka saaraa waana kareen qabow dadka qaatay ila kareenka hadda ma cusbo waa kareen hore loo soo active gareeyay oo hore loo soo isticmaalay waaye then marka waxa sameynaysaa dadka isticmaalay waxaan ka codsanaynaa commentiga inay nagu soo xiraan sababta dadka aniga i daawado ayaa customer-na ii ahoo igu xiran marka insha Allah waxa rajaynayaa in aad comment qurux badan noo qiibi doontaan soo dhawaada hala hada taleefanka soo galay marka asxaabtida qaaliga waa mahadsan tihiin sida wanaagsan ay la socotaana waa idin kaga mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan alaabtan productigan aad haddii ay isnu nuurinayso oo diyaaradda aad saaran tahay oo isdayactiraysid midaan laba kalarkaa dhigaynin maxaa la dhahaa madmadow meel intuu caddeeyo meelna madow kugu reebanaynin dadka marsada way ogyihiin kareemkan commentiga soo qora laba kalarna aan kaa dhigaynin oo laba noocna aan kaa dhigaynin oo meel intuu caddeeyo meelna madoobeynaynin oo new lightka iyo waxyaabaha dhibaatada dadka ku keenana aan ku jirin soo marka waad ka faa'iidaysanaysaan waxaa kuu soo haray meelahan dadka ka madmadoobaado soo meeshaan mar walba waxaa waaye kaduudkaas uu galaa madooba meelaha kadkaduudan uu galaa soo kareenka markaad soo qaadato waxaa waaye saasaad ku dhaheysaa intana sidaasaad ku dhaheysaa intana sidaasaad ku dhaheysaa soo meelaha hadaa ka madoodaana sidaasaa ugu masaajeynaysaa madowgii dhan markaas wuu ka baxa meesha asxaabtida qaaliga suuq dadka dhan aa u dhexeeya haddii aa isdayactirayso waa kaasa oo natural ah tahay haddaa natural tahay waaye waa kaasa oo dadka isdayactiraayo waa kana oo naturalka ah aan wasaqaadku waxba ula jirin oo midabkooda bedelaynin anaa idinka hubo midabkaaga ma bedelaa waa faanteen sooma haddii aad dayactir rabtanahe oo diyaaradda inaad raacda rabta kanaa marsanee haddii dadka aan qasqaska iyo waxyaabahaas marsanin aad tahayna oo inaad ismumuurusa aragtana kanaa marsanee warka waa idinkala caddeeyo waxaan u malaynaa meeshaas inuu wax waraba uusan ku dhibeyn asxaabtida qaaliga waa mahadsan tihiin aad iyo aad u mahadsan tihiin daawashada videogan ku mahadsan tihiin maalmahan oo la yaryara iskaga jiray aad aan u mashquulsanaa alaabo badan oo iga go'naaya iyo imaanaya dejinaynay oo dhinaca beautyga ah marka waana idinla soo sheer gareynaa asxaabtida qaaliga markii aan diyaarino hadduu ilaahay yiraahdo aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaa ka mid ah saliidda oo mixi oil shambadeeda oo la weysnaa oo muddo go'need saliiddaas aan dhowr sana gadaaya saddex sano iyo wax la jiraan gadaaya soo marka saliidda shambadeedii ayaa naga maqneed marka haddana conditioner loo soo sameeyey oo keratin ah waa idinla soo sheer gareynayaa idana insha allah wixii dhan productiga dhan aad u mahadsan tihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh sid wanaagsan ayla socotaan waa idin kaga mahadcelinayaa daawashada videogana waa ku mahadsan tihiin aad iyo aad u mahadsan tihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh mar walbana gacmo furan aad igu soo dhaweysaan qosolka buhiil uu galaayo dhahaan soomaalida
soo hadda ay dhaxdo hore u soco ay i soo qorto aniga dhiirigelinayay tahay markaas dadaalkaaga roorkaaga roor ku darsan maqli jirta camal ana dadaalkayga dadaalan ku sii darayaa sidii aan haddana wax leed aan u qabto midda kaleeto asxaabtiida qaaliga mar walba waxaa wanaagsan inaad danahaaga iyo howlahaaga iyo adduunkaaga iyo isilmahaaga iyo businesskaaga aad ku mashquusho qof bini aadanna ku mashquusho waxba kama faa'iidaysid qofkii adi aa ku maqan tahay ilaaha kugu maqan qofki kugu maqanna isan ilaaha ku maqan soo marka muhiimadda maahan inaa maanta dhan aad qof oo micnaha aad ku mashquushid waa laga wanaagsan yahay dadaal la imo insha allah aad iyo aad u mahadsantihiin walaalihiiga qaaliga waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad waxaa idinkaga sii tagayaa jannatu firdowso waxaan idin leeyahay ilaahay ha idin barakeeyo annagan ilaahayna barakeeyo waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo meeshaan ammaanta uga mahadcelinayaa gabar walaasheeya ma aqaana aniga laakiin dadka idaawado waaye dabcan oo igu xiran meeshii ku nooshahayna ma garanaayay laakiin commentigeeda ayay ii soo qortay commentiga ii soo qortay dabcan haddaa idin sheego iyadaa isgaran doonto videogu wuxuu ahaa aa uga hadlayay raalli ahaada videogu wuxuu ahaa aa uga hadlayay aan dhahayay baxdin sanka cambaar meel walba kasoo bax a i dhibay aan dhahayay videogaasuu ahaa asxaabtiida qaaliga xaqiiqda markaa idin sheego gabadhaas aadan ugu mahadcelinayaa sababtay taa waxay ii soo qortay commenti ay dhaheyso shukri abaayo waxaad samaysaa jallaad khamiis isa saar jallaad khamiis isa saar hadda maanta waxaa waaye waa sabdi commentigana wuxuu ahaa videoyadii horeo ku jiray soo marka markaan commentiga arkaayo subaxdii ani aan soo kaca oon taleefanka aan fiirina oon commentiga arkaayo subaxdaas waxay ahayd khamiis marka aniga waqti markaas aan isku saara ma haynin laakiin raatib ayaa jira oo dukaankamada macalin oo raatib ah oo khamiis kasta intuu yimaado dukaanka qur-aankaada waa macalinka ilmaha qur-aanka ii bara waay marka ilmahayga alxamdulilah labadeyda cunugba labadeyda wiilba kan yar iyo kan kale way ii dhameeyeen alxamdulilah qur-aanka way dhameeyeen anna waan ku dadaalay macalinkana ugula dadaalo isagana halkaana uga mahadcelinayaa waa macalinka dugsiga ayaa khamiis kasta aan dhahaa macalin intaa tagta meeshaas ii soo saar marka maalintii waxay ku soo aada khamiisay ahayd subaxdiiba aan arkayay commentiga markaasaa macalinkii soo waco wuxuu dhahay ma la furay dukaanka markaasa waxaan ku idhi haa macalin waa la furay maanta khamiis ma ahayd haa animaba ogeyne soo markaa wuxuu dhahay haa soo dhawo macaanto asalaamu calaykum maasha allah marka wuxuu dhahay haa khamiis waaye markaasa waxaan dhahay haa gabara customara soo gashay marka raalli ahaada marka wuxuu dhahay haa waa khamiis maxaa la dhahaa dukaankaan u soconahay ma la furay haa haa waa la furay macalin iyo waxaa samaysaa jallaad khamiis oo tahliil iyo tufa gabadhii isoo dhahday commentigeediyaan raacay bal dhagaystaya markii jallaad khamiiskiiyaa lee tufay markii lee tufay waxaan sameeyey wejigaan ku dhaqday saddex mar subaxdii saddex mar haddana duhurkii waa habeenkii subax wallaahi wixii dhan way iga baxeen been ma idin sheegaa marka hadda waxaa rabaa isoo fuulba inaa isa saaro se idin dhahay marka gabadhaas waxaan rabaa inaa u mahadceliyo aad iyo aad sankayga saddex sanuu noqday wallaahi intaasuu la ekaaday bararka keliya nabarka markii aabajiye oo wasaqda ka bixiya ayuu bararka iga degay laakiin calaamadii weli way ku taalaa meelahan kaleeto goosi cambaar balaayo soo marka alxamdulilah caloosha tokfasha kaligeed shan xabo docda meel uu iiga soo bixin uu ii dhaafay ma jirin geedkaas marka gabadhaas waa u mahadcelinaa waxaan leeyahy aada u mahadsantaa walaashayda qaaliga ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax walba oo jeceshaa inuu ku siiyo sida wanaagsan aad ii jeceshaa oo wax wanaagsan aa ila jeceshahayne waan kaaga mahadcelinaa walaashayda qaaliga wax walbo wanaago ila jeceshaane ilaahay ha isiiyo adigana wax walbo wanaagsan aad rabtana ilaahay ha ku siiyo asxaabtiida kale oo iisoo duceeyaan mar walba commentiyada qurqurxoon iisoo qoraan oo qur-aanka isa saari dhahaana iyagana waan u mahadcelinayaa waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad waxaan idinkaga sii tagayaa jannatu firdowso waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu